dagaalku wuxuu bilowday barqanimadii saaka markii kooxda shabaab ay weerarkadiisa ku soo qaadeen deegaanka Goofgaduud Shabeelow oo qiyaastii 30 kiiloomitir dhanka koonfur galbeed kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. inta la ogyahay waxa dagaalka ku dhintay 13 ruux oo kamid ahaa dhinacyada dagaalamay. 6 kamid ah ciidamada dhintay oo ahaa kuwa maamulka koonfur galbeed waxay ahaayeen ciidamo gurmada oo saarnaa gaari nooca Cabdibilaha oo miina ay kula kacday inta u dhaxaysa Baydhabo iyo Goofgaduud. sidoo kale iskoorimaadka maanta ka dhacay deegaanka Goofgaduud waxa ku dhaawacmay in ka badan 10 ruux oo dhinacyada dagaalamay kamid ahaa. kooxda al-shabaab ayaa muddo kooban la wareegay gacan ku haynta deegaanka Goofgaduud Shabeelow oo fariisan u ahayd ciidamada koonfur galbeed sida ay VOA u xaqiijiyeen ila ka madax banaan dhinacyada dagaalamay. sidoo kale wararka laga helayo deegaanka Goofgaduud ayaa xaqiijinaya in ciidamada koonfur galbeed Soomaaliya dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Goofgaduud looga qabsaday mid kamid ah gaadiidka dagaalka wuxuuna dagaalka ahaa mid aad u culus oo la isku adeegsaday rasaasta noocyadeeda kala duwan. taliyaha ciidamada booliska gaarka koonfur galbeed Shiina Macalin Nuurow oo aan khadka telefoonka kula xiriiray ayaa ii sheegay ciidamada booliska gaarka inay haatan ku sugan yihiin deegaanka Goofgaduud isla markaana ay wax kama jiraan tahay in shabaab ay qabsadeen deegaanka Goofgaduud. xaaladda Goofgaduud ayaa weli kacsan waxaana duleedka deegaanka Goofgaduud laga maqlayaa rasaas goosgoos ah inkastoo dagaalku uu joogsaday. ciidamo fara badan oo gurmad oo isugu jira kuwa dawladda federaalka iyo kuwa maamulka koonfur galbeed ayaa gaaray deegaanka Goofgaduud Shabeelow. mana ahan mid ku cusub deegaanka Goofgaduud Shabeelow oo fariisan u ah ciidamada koonfur galbeed inay weerar ku soo qaadaan kooxda al-shabaab iyadoo muddo dhowr jeerna ay soo weerareen deegaankaasi fariisinka ay ku leeyihiin ciidamada koonfur galbeed. Mukhtaar Maxamed Catoosh VOA Baydhabo.